waxaan joognay laas aanood salnoo soo ana saaka waxa socda dagaalkii oo maalinta afraad galay dagaalkaas oo ay ka muuqato saaka sidoo ama u socda ama uu ku bilowday wax badan laga baaqsan karay cawaaqib xun ka badan oo dhacay ee jirtay taasna eedeeda iyo fulxadeeda loo tirayo xukuumad Soomaaliland waxaan leenahay madaxweyne Muuse Biixi halkii laas aanood oo kulli xabad buu noqday isrugi waxaan leenahay halka laas aanood ummada wixii hadhay inay kala badbaado waxa lagu heli karaa ciidamada salaas aanood lagala baxo taan saakta allee saawiy sidaynu ognahay dagaal weynu arki jiray dagaal shacabna weynu arki jiray mid dowladeedna waa la arki jiray saaka laas aanood waxa ku dagaalamaya iyo xabadaha qaabkay u dhacayaan iyo burburka iyo barakaca iyo meydka iyo dhaawaca saaka xukuumadda Soomaaliland ee 30 sano ee jirtay saaka harta xaaladda halkaas maraysa adduun weynana way goysiinayna ummadu waxa galbi karta taasna waa cadaan oo laga arkayaa saaka qofkii meydka xoolaha ama dameerkii iyo gurigii oo wada burbursan wada dhintay baa isku meel yaale taasina halkeen meesha talabaad xukuumaddu waxay ku soo celcelisaa oo wasaaradda warfaafinta shalay ee quraysh in laas aanood agagixiso ka dagaalamayso taana beesha caalamka iyo adduun weynahayna waxaanu ogeysiinaynaa laas aanood wax ku dagaalamayo inaysan ahayn al-shabaab iyo argagixiso aysan ahayn ee ay yihiin Soomaaliland ciidamadeedii iyo dadkii deegaanka taasi waa xaqiiq cid iga xogogaalsanayd saaka ma jirto waayo xogogaal baan u ahay wax meesha ku jira xogogaal baan ahay saaka dagaalka laas aanood ka socda cidda ka dagaalamaysa ku jirta waxa weeye warbaahinta iyo fuqashinni iyo beelaha gabowyi ma joogta argagixiso ma joogta cid kale oo saaka lagu eedaynayo waxaan leenahay waxaa intaa raacda Soomaaliland ragga mas-uuliyiinta ku jira anuu ka mid baan ahaa laakiin saaka ka mid miihi ragga ku jira waxaan leenahay dhulbaanta waxuu ka horeystay fardo waxaa layidhi laba nin culba duulay baa layidhi ragna waxuu ka horeystay baa layidhi fardo ragna niman aday badan baa waxay soo fuleen baa layidhi orgi dhulbaan saaka farda u koreysan ragga orgida fulay inaan noqonine taasna saasan idin leh taxigta waxaan leh waan ku celinayaa halka laas aanood Muusow waxay ku jirtaa laas aanood ciidamada laga saaro laba arrimood baan saaka usoo qaadanaya laba maahmaahood midna cali khaliif baa bixiyey oo waxa ahayd arrintii ahayd waxaad ogaan doontaa maalin shacabka SSC intuu kaco xal loo waayo taasi horta maantii taagantahay waa xaqiiq talabaada kale ayaana waxa weeye maxamuud xaashi wuxuu yiri muusuf taladaadii xumayd baa kugu urtay maantay ku urtay cidnaha irsan saakana taasina waa taagantahay waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliland muuse inaad kala baxdeen baxalkii danta ku jirtaa